inkastoo qolyahan afka ama suugaanta hadalku la taraaro. Guud ahaan akhyaarta halkan ku kulantay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samarad waxay tiraahdaa haddii nin aftahani hadalka kaaga horeeyo uu ku xaalufiya waxba kuma reebo, hadduu kaaga dambeeyana uu ku xilaa. Waxaa leeyahdaa waa ninkii waraxba kuma hadlaynin, ninkii dambe miyaan dhegaysanaynine saayasada. Afrax waa xeel dheere, hadduu waqti badan qaatay waxaa sababaya, waxaa ku jiraa badan waqtiga badan sababaya, in yar aan ku kabo xaggaa afkaanu ka nahay, tolkaa uu sheegay baanu xaggaa afka ka nahay. Maase aan tiriyey baa waxa ku jirtay oo afka aan kaga hadlayay, adduunyada afbaa fura, aqoontana afbaa qora, dhaqankana afbaa sida, dhaxalkii awow iyo isirkana afka u mudan, aathaarta duug iyo taariikhda aadmiga afka udubdhexaad iyo aqalkooda weeyaan, ummaddana hankeeda iyo ilbaxeeda weeyaan, ubadkana asluubta iyo aayahooda weeyaan. markaasaan haddana waxaan siri wax ka yar xus raggii afka ku soo tabcay, waxaan idhi alif macalin baa dhigay iyo awgi weynaa. Soomaali waxay tidhaahdaa sheekh yuusuf kaynuun baa ugu horreeyay afka qoraalka. Waa kuwa yidhaahda oramadu soo marayo wuxuu ku yidhi alif wax ma leh, dabadna soomaalidu u yima wuxuu ku yidhi alif laka ribay. Dabadna mala labadii qolaa sugaada waxay ku dhahdaa sheekh aad xaggana waxaad ka tiri wax ma leh, xaggana waxaad tiri alif laka ribay, bal iswaafaji soomaada waa maamaaba. Alif macalin baa dhigay iyo awgi weynaa, keena diidna aashii aragtiya far buu qoray, galaal aynigiisii ummaddu wax uga tegey, ka daraa ogaalkay qoraal loogu iman jiray, aqoontana shiraa yidhi maan iftiin ku saanyadu, afraxinu dadaaliyo weli orodkii muudayn, gaarriyana astaamaha afka waa macnayn jiray. Intaa aan xusay ilaahay u naxariistay afar xun baa ka nool. Dee raggu intaa kuma koobna, inay waa intii markii unagu aan maasada waday un ii muuqatay, laakiin rag badan oo kale ayaa jiray. Mawduucaygu aniga waa nabadaynta. Nabadayntaas laba qodob baan ka taabanayaa. Mid waxaan ka taabanayaa sugaanyahankii hore nabadda doorku ku lahaa, midna waxaan ka taabanayaa intii anigu aan soo gaadhay, intii aan soo gaadhay aan ku horaysiiyo sida la xasuusan yahay 1949 dabayaaqadiisii ayaa dagaal ka qarxay Somaliland oo aan deganaa. Xukuumadda oo markaa hogaaminayay ilaahay uu naxariistay ee maxamed xaaji ibraahin ciga ayaa mucaaradeed ka hortimi, dagaal baa qarxay. Laba sannadood muddo ku dhow ayuu dagaalkaasi socday. Waxaan xasuustaa mar BBC sida laga wareystay cigaalo lagu yidhi dagaalkan ka warano wuxuu warbaahin mashruuc buu noqday, oo xaggooda iyo xaggayagaba ka mashruuc buu yidhi, waa bahalaan dhammaanayno marba xora lagu soo qaadanayo. Dagaalkii aakhirkii raggooda yaalaba isxilqaamay oo waxa la yidhi war aan ka kacna fadhiga oo arrinta aan ka gurman. Dabeedna Itoobiyaanka xaggaa Itoobiya ayaa shaqaaqayr inta ka dhacday buu odayaashii halkaa joogay ururiyey oo gaashaamo intu isugu geeyey ayuu meel goda ku quran. Dabeedna wuxuu yidhi laba xaalo idinkoo gaadha mooyaane godka ka soo bixi maysaan, nabad idinkoo isla gaadha, talabaad hubkii cuslaayaha isku ridayseene aan yaabay oo ah keentaan ila deegaankan anaale. Dabeetan odayaashi labadii dhinac waxay shireen, waxay dhahaan hubkana aan dafiro oonaan anugu aakun baan haysanin, nabaddana aan idhaahno annagaa iskayo anaga madax bannaan u shirayna. Dabeetna waxaan labadii qodobba waanu gaadhnay, anaga saar meesha way soo baxeenoo waxay ku dhahaan nabaddii waanu isla gaadhnay, annagaa gogol isu dhigayna gudahayagaanu ka shirayna, hubka aad sheegtayna qorigaa aa ka ah wax ka badan maanaan haysan. Oday odayaashii ka mid oo meesha tagnaa baa yidhi war miina ilaahay ka baqayso, intaynu baa sugaashi isla dhacaynay, ninkii Itoobiyaankii sarkaalkaana waa taagan yahay. Markaasuu yidhi war ninkana markaasi aadee ninkan uu yar xanuunsanayaa waa maskaxda. Markaasuu yidhi maskaxda ma ahay wax ruu sheegay isaga idin ku jira. Hubkii dabeetan gogoshii ugu horreysay meel leh baa la dhigay, kaasa aniga markaa gabay igu horreeyay oo madashaas aan ka geeyay, duruqsi meel leh la dhigay way sii socotay, adigu ilaa meel leh beer ayaa lagu soo afjaray. Ilaahay waa nagu guuleeyay dadaalka aanu wadnay nabadeed, taa ilaa maanta la adeegsanayo ee nabaddee jirta waa tanu beriga aanu bilownay. Marka waayo aragnimadii aanu ka dhaxalay ayaan kelmadiina ka odhanayaao colaadda Soomaalida waxa dhaqana markaad ergatahay dagaal u timaado laba beelood
dagaalkaas laba nooc buu noqdaa mid inta wax la iska dilay la isu hub urursanayo iyo mid xabaduba ay socoto oo ay dhacayso labadaba waa ku soo baxna kala isu hub urursanayo jaanis baad haysataa waa dhexdegaysa laakiin ka dhibta ah waa ka marka xabadu soconayso aad istaahdo ergee berigii hore waxa la sameyn jiray go'baad lulaysaayo waad qaylinaysaayo wareergaanu nahay wareerga islaamaanu nahay wareerga nabadeed baanu nahay dagaalka jooji dadawnaas laakiin imika casrigan dambe waxa la sameeyay baabuur baa la saarayaa cudbaahiye kaasaa laga hadlaya marka lagu maqlay xabadii istaagto labadii culbaa dhexdegaysa ergeeda dhexdegaysa labadii culbaa u tagaysa rayal is weydiiya ee aad weydiinaysa labada dhinac waa xabad joojin yaad codsanaysa way idinka aqbaleen qodobka labaad waxa weeye intaanu arintiina ku jirayno waa galaynaaye wacad iyo aaminas kaana markay ka aqbalaan ayaa guddi la saaraya guddidii u garnaqi lahay dadtan labadii dhinac baa loo yeedhayaa min shan iyo labaatan oday ama min konton oday ayaa laga dhaarinaya kalsooni baa laga qaadaya wixii aanu idin nidhaahno inaa aqbalaysaan markay aqbalaan baa guddidu gartii galaysaa yaa muduciya yaa madaacalaya markaasaa la wada hadlaya waxaa qodob taarihii dhacay maxaa laga yeelayaa marka la heshiiyo khasaaraha dhacaa laba nooc buu noqdaa dagaalada mid kooban buu noqdaayo dagaalka iyo socdayo waa khasaare kooban tusaale ahaan qola 8 nin laga dilay qolana 10 baa laga dilay laba nooc baa loo galaa garta noocaas marka mar waxaa la yiraahdaa qoladiina 8 dishay laba nin baa ku dheeraado 10 baa disheene laga dilay labadaan nin ee dheeraadka bixiya mar waxaa la yiraahdaa nin walba magtiisi hala bixiyo taa dambaana labada cadaaladda u dhowa taa hore dulmi baa ku yar jiray waxaa kaloo la yiraahdaa haddii dagaalku dheeraaday oo muddo soconayay oo khasaarihii aan la garanay oo dhimasho iyo dhaawac iyo wax liba bateen marka la isimaada waxaa la yiraahdaa wixii daantaana daad ha qaado wixii daantaana duufaan ha qaado xalay dhalay bay ka noqonaynaa colaadda laakiin mid baa shardi ah hanti wixii muuqata ha la isu celin hanti wixii muuqata ha la isu celiyo ninka gaadhigiisii la wato ama geeliisii oo sumadiisii inay kusoo dareeraya nabad qaadan maayo hantida wixii muuqata ha la celiyo dahabka iyo lacagta iyo wixii aan muuqanayn iyada laga garnaqi maayo haddii yiraahdo intaas milyan baa laga qaatay dagaalka intuu socday cidima oga waxaa laakiin wixii muuqda ha la isu celiyo saasaa la odhan jiray saasaa lagu heshiin jiray oo lagu nabdi jiray sugaantii aan tirinaya aan tusaale yar ka soo qaado anagoo canaananayna dadkii dagaalamayay aafooyinkii dhacay wixii kale gaadhay wax dhaaxa asaayaha gasheen kuna idlaateene umuldo xawaataa wax badan ehel ku weydeene maydkii awaaraha la dhigay dumarkii hooyaayay ayaamihii madoobaa ninkii aad u garanaya ama dhaax ogaalkeed qabaa ma adyadoodeene ilow shiyaha kaga xuntihiin uumiyaa kale intaa waxaan kaga gudbayaa intii aan goobjoog ahaa qodobka labaad aan raacinaya waa intii aanan soo gaadhinee aan maqlay raggii hore sugaanta iyo nabadda si isu waafajin jiray sugaantu labada dhinacba way gashaa colaadana way kicisaa nabaddana way dejisaa hadii jeer sugaanta nabadda marka laga hadlayo kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah geeraar uu tiriyey ilaahay uu naxariistay ninkii halkan imika laga sheegay salaan carabay waa geeraarka buugga aan ugu magac daray leeyahay talo culka jooja geeraarkaasi kuwa ugu caansan buu ka mid yahay laakiin dhacdada geeraarka keentay baa yaabkeeda lahaydoo laba reer baa isdilay oo burca wada dego oo walaalaah oo layahda axmed faarax iyo daahir faarax runtaa dagaalkoodu soconay dhowr goobood baa dhacay marbay isu yar yimaadeenoo waxaa jira dhaqanka soomaalida nabad la yihaahdo nabadku meel gaadhaa jirta laha wacad goobaare nabad maaha rasmi ah tusaale ahaan abaar baa dhacday oo hogol baa meel heshay oo labadii reerba way u baahdeen war intaynu doogaa wada cuno inaan isdayno yaa la yihaahdaa maaha laba nabdin ama ceel biyaaba loo baahday oo labada qolqolana aanay ka maarmayn wacad goobaara leeyahda waxa leeyahdaa arintaynu waa bil ama wax ka yar weeye intaa waa nabadku meel gaadha waa nabadku meel gaadha dhowr jeer bay saa sameeyeen adigu waa shaqayn weyday tii aakhirkii waxaa labadii reer bay isu yimi waxay yidhaahday ma idinla tahay inaynu maalin si wacan intaynu u ballanno waxaa jira dhaqan imika beriga dee soomaalida a lahaan jirtay laakiin dhif ahaayo waxa la yihahda is-oodasho is-oodasho dumarka iyo caruurta iyo xoolaha waxaba goobtaa la keenaya dagaalka ood baa lagu soo wareejinaya
meesha waxa ka bixmay beesha wax uga baxaya meesha hadii laga gacan sareeyo ma jirto laakiin ku gabiye laha maatada iyo xoolaha hadaan muruqba loo haynin ha manaafaat qabiil maali karay mar hadii la is ooto labada reer midun baa la waayay dabeytana markii la is ootay ayaa dadkii kale ee meesha deganaay tolka aha yiraahdeen wardi aan dhex galo waa aragtaane dabeytana gudibay sababulay oo gudidi baa dhex gashay waxa gudida watay oo gudoominayay sheekh la oran jiray xaaji xasan fiqiyo malaa sheekh bashiir baa la garanayaa sheekh bashiir awuubu abiibu dhala sheekhii iyo gudidi baa wacdiday waxa leeyahay nin baaba kitaabkii wadaadkii ka laaday oo yidhi waan meelaan kitaabna jirin baad kula wareegtaa meesha dagaal baa ka socday naga tagay dabeytana wadaadkii laba ragcadood oo sunna ah ayuu gudidi tujiyay wuxuu ku yidhi gudiyay malaa nafa baxayaan islaanay badbaadiyey ana ilaahay u toobad keenno kuwan aan u kala tagno salaan carabayo gudida kamid ah baa yidhi sheekh daliilka iyo diinta iyo aayaadka iyo garan maayaane afa iyo qaaniin ma kula hadla markaasuu yidhi haddaad kula hadasho oo maanta ku kala dareeriso kitaabka waxaan kugu hayaa ajar weyn inaad yeelanayso oo dee aslax bayna naas waa saddexdii shir ee laynoo sheegay qur-aanku inooga waramay marka salaan geeraarkanuu mariyey caanka noqday ee wartalo colka jooja waxaana la sheegaa sidii ninba mar u dhaqaaqayay labadii col in labadii abaanduulo qudhi meesha kusoo hadhe iyagiina waxaa la warday kala dhaqaajiya kala tuquntuqay oo mid badhinac baa loo tuquntuqay colaadii halka bay isku taagtay geeraarka wuxuu marayaa reero hore oo isdilay oo dabeytana nimcadii haysteen iyo wixii waayay markii colaadii dhex martay marka dee qabyaalad maahe waa taariikh waqtigaa dhacday weeye wuxuu ihi sidii awr calaasoobayo caawin dayrta ku qooqayo dhibidii ku cillaantay oo mid kale u caranaya labadiina tan cuure isu cooba ridaaya cod yar baanu lahaa maalintii cumar daahir isu laayay cayaartiyo nin caloolacad joogay oo maygaag ciidan war qaatay oo culkii beeye oga waa cibaaro qabaayo balaayuu curufkeeda iyo cunsurteeda dambeeta iyo cidhibteeda yaqaano caqiibuu taliyaaye kala cawdibilaysta oo wartalu culka jooja nin habeenna casheeyey inuu caafiyadiisa cabaar meel la fadhiisto cimrigeedba la waayo cindigaanay gelay ninkaa ladani weligiiba mashkiladda waa waday ceryaanaan hadh lahayn iyo ciirunba isugu toosta waa calaamad iblaysi kala cawdi iblaysta oo wartalu colka jooja carabkaan ku hadlaayo nin caleenti caddaatiyo calli reerala yaalo iscufaayo go-aayo cararaayo hadhow mid baa jira marka shirka la joogana ugu qaylo badan marxabadu bilaabatana aan dib loo arkin waana ka abaabulka dagaalkaaga ee jeerida wax abaabulo ee belada ah waxaynu eeganaynaa sidan yeesan sidan xabadun baa dhacaysa waa la waayay cali reerala yaalo iscufaayo golaayo cararaaya hadhow iyo caamadaan garanayni kacawdilaysta wartalo colka jooja nin kaleeta carrowyo cuudkiisii iska doonayo cad baan kuu damqanayn ase cashiiro sokeeyo cid baan kuugu xigaa haddaan caawa ku dayrshana calooshaan qabanayn haddii faarax coloobana cidluunba iga dambayso ana cuud dhaqan maayo kala cawdi bilaysta wartalu colka jooja cidna way isu xigtaan ciilna way isu qabtaan haddii aa iscuntaanna idin caabudan mayno shantii ceeriga tiiliya curadkii habartay iyo califiin ma ilaawin canlana waynu is-ogeyn oo isaga laftiisu labadan reer maaha isagu iyo wuxuu leeyahy labadan reerba godo baan ka tirsanaya haddaa istishaan ana dhincuma soo raacaya isagaaba yar ciil qaba shantii ceeriga tiil iyo curadkii habartay iyo califiin ma ilaawin canlana waynu is-ogeyn jaamicii calmanaaye curuf xaajo nin qaada iyo codkarnoogu dambeeyiyo rabjaanbaaba cayaariyo caadadhaaf iyo been iyo caynkii aa ku dishinaan caday loo jabinin waa intaan mid ku ciiriyo ka kaleeta u ciidni dabadeedna cididaydu calooshay ku jabtaa waxba maan kordhin khasaaruhi maan sii kordhin kala cawdi bilaysta wartalu colka jooja intiibaa cantarteeno ciriiddii gubankiiyo cashigu reerka ku laayiyo maydkiinii camiraaye candhadheerta dhurwaa iyo haaddu ciidda ku jiidiyo cuqdadkii ka baxdeenoo cosobkii balanbaaliyo caleentii karamaaniyo dhulka meesha curboonayo caynbaa soo gursateenoo cambartii geela dhalaysiiyo adhaa ceegan guryaayo caddiitaa wadataaniyo codcodkaa sidataaniyo caanihiibay dan cudhaayo carfigaa nabadaaleh kala cawdi bilaysta wartalu colka jooja ma jeerteen cambarkii cukaaskii boqorkii marsaduu camiraayey calankii laga qaad reer cismaan maxamuud iyo ciise riyoole cabdallii yaryaraa cigallii ka dhignaa cumar way isku itaa
warbu marinaya 100 sano ka hor bu marinaya yani dadku bariga hore isaga aqoon badnaa sida maanta ah de isaga laftiisa ayaydiina reer gaalka ayood bay hadaan mar halkaana waxa ka garanay Umar wuu isku yitaalo geedkii caanka ahaa ee cadceeso wax guntiisiyo qarkii raasal casir bay ka waagsanayaanu culaad ba amar kale kala awdi bilaysto wartalo culka jooj garaad faarax ulquuriyo arab aadmi habaariyo ee mekan qolada dhubaanta u saareen garaad faarax ulquuriyo arab aadmi habaariyo uquubooyin ku biiriyo caawribay la heleeno la weeyo nugaaliyo cawskeedi lama daaqo aradaynu dagaynayna inuu caawl ku miroodiyo caynkaasa ku wadaane kala awdi bilaysto wartalo culka jooj marka ciisku rumoobe uurar weyn dhintaane cirshiga tala gaadhaan la iscanaanan karayniyo aqdad baa ku wadaane ashadho waxa joogiyo aan cawaaqibka eegna halkaasuu geeraarkaa salaam ku dhameeyay ilaahayna waa ku guuliyo dagaalkii halkaasuu ku dhamaaday waxay tusaale u tahay deno soomaalidii hore iyo siday nabada ay suugaanta ugu adeegsan jirtay kolleba waxa la dambe su'aalana waligaa baan jiraan waxaan uga baxayaa Axmed Faarax salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh